maxkamadda caalamiga ah ee i c j ayaa waxa ay diiday sheegashadii ay markaasi dowladda kenya ku doonaysay dhulbadeedka soomaaliya taasoo cabirka ee markaasi aabadda ay muranka gelisay dowladda kenya loo xukumay dalka soomaaliya guushaasi maanta usoo hoyatay dadka soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeedba ayaa waxay ahayd min shacabka soomaaliyeed ay ka dhursugayeen muddooyinkii ugu dambeysay iyadoo maxkamaduna ay muddo soo qaadanaysay iyadoo dadkuna markaasi ay sugayeen bal go-aanka kama dambaysta ah iyo markaasi natiijadu wax ay noqoto iyadoo ummadda soomaaliya intooda badan ay rajaynayeen inay ku guuleysan doonaan go-aanka maxkamadda ee muranka badda ay kenya ka gelisay soomaaliya ayaa taasi waxay noqotay mid rumowday isla markaana maxkamaddu galabta ay ku go-aansatay in dhulkaasi lagu muransan yahay ay leedahay soomaaliya taasna shacabka soomaaliyeed waxay u keentay farxad oo ballaaran waxayna isugu hambalyeynayeen baraha bulshada sidoo kale qaar ka mid a shacabka soomaaliyeed ayaa isugu soo baxeen qaar ka mid a magaalooyinka iyagoo u dabaaldegaya guushaasi maanta maxkamadda caalamiga ee soomaaliya ka gaartay isla markaana lagu guuleystay baddii ay kenya muranka ka gelisay soomaaliya haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ugoo dhowid la hadlay warbaahinta ayaa isaguna waxa u mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay dadaalna u gashay howshii iyo guushii maanta laga gaaray go-aanka maxkamadda i c j ee markaasi lagu soo dhiciyey baddii soomaaliya ay kenya markaasi ku doonaysay in si muran ay ku qaadato haddaba madaxweynaha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa bismi illaahi raxmaan iraxiim waxaan u mahadnaqayaa allaha subxaanahu watacaalaa oo maanta na gaarsiiyey guushan taariikhiga ah iyo miradhalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dowladda soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortegayay damaca hoggaanka kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda soomaaliyeed wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog aqoon durugsan dhiiranaan wadaniyad ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka waxaa guulaystay xaqa waxaa guulaystay sarreynta sharciga guushan waxaa leh shacabka soomaaliyeed oo mar walbaba garab iyo gaashaan u ahaa madaxdooda iyo dowladda ay doorteen mar walba oo ay shacabku ku midoobaan wadaniyadda una midoobaan difaaca dhulkooda waa kan maanta oo kale ah oo aan ku joogno guul noo soo wada hoyatay waxaan u mahadcelinayaa maxkamadda cadaaladda adduunka oo u hilisay sarreynta sharciga xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo markhaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda i c j waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go-aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee kenya ay mar walba ku andacoonaysay iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magacdareen dhaxaldhowr waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka walaalkii xasan sheekh maxamuud oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda soomaaliyeed ee ay sheegatay kenya waagag daawadayaal waxaan xasuusinaynaa in khudbadaasi aad u dheereed uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ugu jeedinaya shacabka soomaaliyeed waxaad kaga bogan doontaan amaba kaga bogan kartaan barteena facebooka ama youtube-ka markana dowladda soomaaliya ayaa mar kale waxa ay diiday go-aanka midowda afrika uu ku doonaya in markaasi ciidamo la keeno isku dhafka oo ka kala socda qaramada midoobay iyo midowda afrika bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa lagu diiday hindisaha howlgalka wadajirka ee qaramada midoobay iyo midowda afrika ee la doonayo in laga hirgeliyo soomaaliya sanadka soo socda 2022-ka qorshahan ayaa sheegaya in wixii ka dambeeya 2021-ka howlgalka amisom lagu wareejinayo midowda afrika iyo qaramada midoobay oo wada jira taasoo ka dhigan in soomaaliya la geeyo ciidamo isku dhafa oo ka socda qaramada midoobay iyo midowda afrika dowladda soomaaliya waxaa sheegtay inay
مهم تهاي إن الحق لورا مدح بناني ده إيه قرار كقرار مدوم دوم أي صوب بحر لما دكون يكوب إلى بعضن كي قرار كاس أطلما ما يا دبوها بنت عيدا مدا أبي صوم إن عيدا مدا صومالية أي أمن جا إيه مسؤولية ذلك أكل وريجان عيدا مدا أمسون ما أنت شل أي هاي مركي جد جا أمن جا قلها أميدو أفريقيا ومال مريه قرشان وحنا لبلا يا إن هرج يوم أقولها أمان ككوب يا صوب كو يا صدنك بشان أكتوبر يا سنة كان لبدكون يا كوب يا لباتنك مدعونا جمهورية فدرالك صوماليا محمد عبد الله فرماجو يا مان توحو كقيب قلي مناسبة لغو حسيي مالين تعلن كصوماليا دو كوب يا لبي يتوانك أكتوبر مدعونا جمهورية فدرالك صوماليا محمد عبد الله فرماجي مسؤولين كلا يا كقيب قلي مناسبة سلان تعلن كسلو وين يا لير مالين تأساس كعلن كإلبي يتوانك أكتوبر وحين صلاة شرف كقاتن عطبية كترسن عيدن كحوق دالك madaxweynaha oo dhamaan shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay dhamaanba ummada Soomaaliyeed maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1994 la gardaadiyay calankeena oo ah astaan ka turjumaysa gobanimada wadajirka iyo midnimadeena maanta waa maalin ku weyn dhamaan ummada Soomaaliyeed waxa ayna ku beegan tahay markii 67aad لحظاً إيه تضبصنا قولدي كسو وريكتايم كدي مركي أهليي محمد عوال اليبان أوهن دي سي عالان كسوماليات إيه كترجم يا قاراني مدى قبني مدى أميدني مدى إيه ودجير كسعب كسوماليات أو هل قندر أسو قلاي سيدي أي أوهان اللهايان حرني مدى ودى إيه تلادة دالكودا مدعونا جمهورية دافتر على كسوماليا محمد عبد الله فرماجا يا شعب كسوماليات أقو باقي إنه أم دوبان حوجين تدول النمدى ودى دفاع دالكودا إيو إلى لنتا دناها قران كودا سيلو إلى ليو دحالكا ووياشين جيلاشا دنبنا لغو دياريو مستقبل وناكسان غانا عطسطة دا كسو جيدا كونفورتا صومالي يكو سوغن مغانا دا عيري غابو إحرونتا غوبل كساناق أيا وحي مامول كصومالي لان إيا غاران madaxweynaha iyo gudoomiyasha maamulka gobolka sana ka codsadeen in loo kordhiyo xilliga loo qabto inay isaga baxaan magaaladaasi maadaama ay sheegeen in waqtigu aad ugu yar yahay warkaasna magaalada Ciire Gaabo waxa inooga soo diray Saciid Muuse Faarax iyadoo xukuumadda Soomaaliland ay muddo 14 cisha ay u qabatay ganacsatada kasoo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya ee ka ganacsada magaalada Ciire Gaabo inay kaga ambabaxaan muddada loo qabtay gobolka ayaa waxa ganacsatadu ay saaka ku bilaabeen inay xaraashaan alaabtooda ganacsiga waxana ganacsatadaasi oo saaka xaraashaya alaabtooda ganacsiga oo si salmiya isugu soo baxay baqaaradooda ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Sanaag ba ay ka codsadeen in muddada loo qabtay aan ku filayn loona kordhiyo maadaaba ay muddo ka badan 25 sano ay ku ganacsanayeen magaalada sidoo kalena laga caawiyo gaadiidka ay ku ama baxayaan iyagoo sheegay inaanay awoodin dadka qaarkood waxaan isku daynay inaan wax badan aan bixino maadaama muddadu ay yar tahay maadaama muddo badan aan gobolka soo degnayn aan ku soo shaqeysanaynay waxaan isku daynay wixii suuragal ah inaan dirno ay ugu horeeyaan maatada caruurta haweenka ayaanu diraynay biryahanba haddana deemudidi way socotaay way isjareysa een waxaan ka codsanayna madaxda gobolka iyo dawladdaba hadii wandhayba ahaatay anagu halka maalin hadii loo ka daro bilbay noo dhiganta waqtiga aan hadda ku jirno hadii loo eego een waxaan baaq u diraya een madaxweynaha koonfur galbeed abd al-aziz xasan maxamed lafta galeen 14 maalmood kaliina waan haysana een waxaan ka codsanayna gudiga gargaarka laga soo magacaabay ee koonfur galbeed Soomaaliya oo imanka ku sugan magaalada Garoowe waxaan rabnaa sidii gaadiid looga soo diri lahaa dadkan oo loo ambabixin lahaa ma haystaan wax gaadiid oo ay ku guuraan wax alaabtooda ku qaataan ma haystaan waxaan baaq u direynaa gudiga ka soo jeeda koonfur galbeed oo loo soo magacaabay dabagalka arrinta waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin sharaf iyo cizaa naga mudan tihiin soo dhaweyntii 25 sano ka hor aad noo soo dhaweysay nagu soo dhaweyseen ee gobolka Sanaag baan wax kasta ku iloobaynaa 25 sano amniga aan ku nooleyn lacag baan nagu leeyahay anagana lacag baa dadku leenahay ugu yaraan oo lacag aan la soo koobi karin oo guryaal baan dhisnay oo salaam baakar ayaa lacag nagu leh marka waxaan doonayaa codsigaygu u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inay muddadaasi noo kordhiyo madaxweynaha waxaan leenahay sharafta leh
مدن مصبحي أرن كاس سوف رجلي عادي يوم وزير كارمها جودها كلنا هاي مدو أنا لكر ليو إلى لحبرات سي أنا قلنا أن العقد سكبحنا نلاكل أي هاي شن إلا واتن كاسنا وحن هرسنا على كسامال لين هوستيسا قبل كسنة شعب يوم معمول ولقينا دبكة مشيغن إلا هذا نوع دبارك شيغن أنا مشيرتو بالساعة أرن تاشان يطبعن كعيشان النقطتي أمبانو غير بل هذا الأمر وقادش وأمر كي الدولة بعيسى سعيد موسى فارح سيد قرباوي تلفزيون كينفيرسال مقالة عرقابو حديثات كدلتي حلق قادس لقو سمعي يميد كميدها فبنا كشاقية دولة هوسية دقمدة أفقوية أيا وحي كتاقان تهي دقمدة سي عبدولي توكل أيا وركا كسو دري أفقوية isadan ayaa salka ku haysay kadib markii xalay gudoomiyaha degmada Afgooye xafiiskiisa wareegtay kasoo baxday xilkii lagu qaaday taliyihii dawladda hoose xubno kalena lagu magacaabay odayaasha dhaqanka degmada Afgooye warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cawaaqib xumo markaas ay ka dhalan karto arintan ka taagan degmada Afgooye sheegayna in markaas hadii Koonfur Galbeed si degdeg ah isan ugu soo jawaabin ay xiriirkii Koonfur Galbeed gabi ahaanba ay u jari doonaan een marifle marka anaga maadaama ay ka baxeen wixii aan ooyn in aan wax isku darsanaa saakay hadii ayaga ay ka baxeen anagana waa ka baxnay wax shaqaahan ku leenahayna malaha een saakay ninkeena anaga hadii ay xiraan waxaan u aragnaa afduub wax maamulaha ayaga ka shaqeeya ama ay sal ay ku leeyihiin anaga wax shaqaahan ku leenahay malaha Koonfur Galbeed waxaan ku ballanay oo in aan isku darsan waa ka waayay mana kula dhaqmeeyno wasiirada jiro bay dhabo oo hayma arta dawlad ku sheega la jiro hayimaadiina dadkooda u baahan haso dadkooda dadku yihiin dadkooda u yimaadiidnay waa adkaysan goobsaas alkiya naga dhamaade mana yeelayno mana yeeli doono dhamaadi oo u dhintay jahilnimo inaan joojino inaan hor u socono aan beer baraabsano jidyal aan sameysano nabadgeli aan korno balanti meesha aan galnay oo dhan marif lixiyeen aqligeen loo ahaa ma aha wi waxay leedahay ma loo kala qaada wixii aan shala meel isla dhigano bay dhabay adiga aad codsatay oo marif loo adiga aad codsatay adaa inta u dhuntay aad kaliga cuntay waxaagaad cunay wixii igu waadiiday kaligeeya cunaayo muslim kala kula shirkooba wax isuma hayno waxaad soo dirtay digniinta ugu dambeysay farriinta ugu dambeysa soo dirta annaguna maanta waxaan ku direynaa digniinta ugu dambeysa Allah hoose joogo oo TV inta soo istaaga hadli doono ma jiro ana iskale ana canshuuraha dadkayagana ana ka dhacsaa hadaan maamul meel wax isku shuban lahaan wax isu xirnaahoon wax isla yeelanaa maxkamadde ada qaatay macsaradii maankaalka ade isku darsaday kaana yeelma lix sano oo la soo dhaafay Koonfur Galbeed mirifle wixii lagu heshiyay inaan isku darsano way ka baxeen way diideen way nasaqeen iyagoo intaas jooga haddana waxay iba keeneen godadkii unfada godkii unfada oo ay ku jireen nin hawiyaho ayayba soo dooneen bahadeen wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa telefishinka Universal u xaqiijiyay in maanta gabi ahaanba waxa canshuuraha magaalada aan laga qaadin laguna dhex arkayo maleeshiya beeleedyo hubaysan kuwaasi uu ka gadoodsan amarkii gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal telefishinka Universal gobolka Shabeelaha Hoose munaasabada shahaadooyin lagu gudoonsiinayo ardayda baratay kutubta ama kutubka culunta fiqiga ayaa waxa lagu qabtay magaalada Jigjiga Abdirahmaan Ahmed Waramal ayaa warkan ka soo diray Jigjiga habeenkii xalay ahaa masjidka Sheekh Cabdisalaam ee magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad ballaaran taas oo lagu soo gabagabeeyay kutubta irshaadka iyo manhajka ee culumta fiqiga oo muddooyinka ugu dambeeyay ka socotay masjidkaasi Sheekh Muhammad Cambe oo ahaa macallimka wariye durustari oo goorey munaasabada ka hadlay ardaydii qaadatay kutubtan waxa ugu baaqay inay ku amal falaan kutubtani Rabbu Rabbiyi waxaan isku baraarujinaynaa dadkii culimada aabay inuu nahay dadkii hoggaanka ummada islaamka u ahaabay inuu nahay inaynu walaalayaal shariicada ku amal fallo gaar ahaan kitaabta hadda dhamaatay ee fiqhiga ahay cilmul xalaal wal xaraam buu ahaa waa cilmiga xalaasha iyo xaraamta dadka u kala cadeynay labadan kitaab ee waaweyn ee dhamaaday kitaabka minhaaju taalibiin lil imaam an-nawawi
جست كلا علماء دي كسو غيب كش مناسبة دا أو يجون هذا الكيس كده بقى تيا كده هذا قيمة هي كتب تني أولى يهين جودهان شرع هذا الإسلام كا مركا وحنا لنا رنتي وفضل آذي آذوين وعري وقت كان هدا أنت بدن كبريت الأحمر أما الآن لهلي كريم با إن صدا مركا يساؤون لود دالو أو علماء دي كتب تأخري سنة إساء الدلاشو أرضي أما ضد كطلاب تهدي لجي سنة يي كفى إذا سنة ينا إساء الدلالان هذه أدب أسر دوينينا أما بعد إلهي وما الله سبحانه وتعالى إن سوق أرسي وقت كان ختام كتبتي وحا كالو أنا ما هدنا قينا مصيرا إيا ضدك أولها وها وسبب كاها أو كوكي هاي شيخنا الفاضل شيخ محمد وقت جيسي جهدي فربضان أو بحيي كل كصدق ذي بيلود مبوح ليك دجانتا صدق ذي بيلود وحباك دمان مرك النعمة ذا أنت عليك هذا كور اللي مهلي جيرين وحلاقي يا با كتابك منهجك أما إرشادك إرشادك وبكر لي بدي هو كتاب يرى كوسان وهدنا ونوحن كوه سجيرو إلهي قدر ديس هذا هو وحي يرى أتساوق عليه لكن هدنا وعجيب وكعلماء يدادان وأش سجاشن كن ومسألة منطوقا ومفهوما سجاشن كن منهج كنا واللحد كن وكي أدين جيرين كتب تقار قرآن دوا دركتين أو قرآن هذانا كتب تار نوعا أنت كرد أما ذين إلهنا كل شكر نومينا ولا لا أهين ورد ما شكر يزال مثل شكر ميسا إن الشكر ذان وي أفكا ماها شكر واسدي كلا لغو طلق لي أفكا نوالو باهين نعمدا إن كل شكرنا مدك على شكرك وحوي كتابك صاح كل ما ذا شيخي هذا يقرأ إذا الله صعداهم با موبايلهم بالهوس ديك شيخي كتاب مركله بلابه وحي يرى موبايل إلى ذم بالهوس ديكيو هذا وحاله وحي الأخير يسيب ما له سوى كل جرينا دقيسته قرأت كل مية وسنة دنكي سجنانة كي حضرك قاطع يا أبو بغير ده إن كفى إذا استن علوم تعبرتن سوى ذو عالمين للنقض وكتب لقرأ كتبتها القرآن رق دنيارو وسيدي ناقري من هاجك إرشاد كان شيء كسر رق دنيارا أخذه وحصل نسوا غروري إلا ما أنت نوى إلا بري إلا أنتو قيامه دعينا رق ما جوعه يدعى ذو اللود مرك رق إذا كان مذا رق سو كلينا نقضان ويكون ميان ويكتب قرآن ودين تفافيان وأفرت بين الجهات كانوا ضد كدين تكها قبتران باللوباي نيكو سهدو كبسون إيوه ما أنت نوى أنت برينا وضعنا وسحب بريزة كبت سنميس لكن واحد لونه اللي هو حوي السمعات هي إنا نظما هذا إمام الشافعي مود أنتي مساجد والبودد إسلامي ليهم ولا جهاد الحيوان اللود عيني عبد الرحمن أحمد ورمال يونيفرسال تي في تكشجان ما ملك أكون فرق البيت أي واحد أي سمايان حارون أمر كاسير دقالة يرشين لوجو أورونا يو عدد كي لغسو مسافرية مغالا دلاس عانود اقبال كسول اتاسو الله شيغي انداد كاسي مركاسي لغو قودين دونا وحانا علمو دا كود لغال مغالا داس ايكو باقين ان قرمت كاسي لغا غيبغاتو محدون حسن ايا ورقا كسو دري بايدابا حال قرشيي سنتر كا إشا بايدابو انو نغضو ماشا قف كستو او حوغو تبرو عيا قويساس كا إمانا يا كينيو مريها غرون كديار ده مقالة بيد أبو سلاد محمد مختار سلاد جيري أيان نقضي جن عصديه وجوه الرئي أو سنتر كجودة جوجا كوريجيا راشين يسوق جري بريز سكر يسليد عبد القادر أبين أو علماء الدين كمقالة بيد أبو كترسن يوافين كأضياش رخن كملقدارو أي أكو باقي إن بولشاد لمن توذي واستاجان جرب استاجا قوسسكن وحين أمهد عليان جن عصدي سلاد جيري قلت أهان إن ودنك ويل شئني هندس كي إن لح قحي يلا شئني دبعتو إن الله كويان فنتي باهيو إن أجرت قلت أهان جت كون فرق البدوين كباقان إن جت كون هيل إهول الجرب سرما جن عصت هذا إن نوعين شل جيس بريشود قلت أهان ويل أنا نكست ولا أول جيس إن جت كاس الكتاب غير يأم باهين باقودا جيد يعني مسلمين المسلم وأخو المسلم ويل أنا جت مسلمين نكول الكين حالا جرجار كون فرق البد قلت أهان صدي ولا كنا سلاد جيري حتى إن نسحل قامي وفلان يكفر إن الحلقة مهدي إلى هير جود أهم باقى سجديان مسلمين توي لنا إن جذيم أهل إيمان أو إن مسلمين أو إن كونفرج البيت جود أهم دل يجبر تذكره جوي لنا تسمو هل انجرجاروي سلاد جيري أو بابور راشين إن جدون سيمانته أو تاريخ ده أتب كوي تمن كيف بلي كوي تمنات مع بلي تمنات خنتي إيد إيدان كفرح سنو
isoku danqadi dadkii qaraabada hayay walaaladii saayeen oo maal shoona la reebadi naftiyoon ilaahay hanin aruri maal walba ma nafanin dornayti naftiyoobo ilaahay in shaani ilaahay ka mahadnaqaan dadka ganacsatada reer koofur galbeed nooc ka san dhaqmo an dhalado may ku fadaan sidaan isu ku faylin isu han danqada walaalayn rooraha ay maanta adduun iyo aakharu ولا الدنيا آخر لك هلا وتماجرت ما يوالي آخرنا صدقان أتى الدنيا نع أتى دد ولا الذي سأوس قريب شيء هو يا يا ما أنت يا نوالي مرك لانك الدنيا آخر بفضاو ما أنت ما يكون فضان السد ولا الكلام سلاد جري أو كل حاجة السد سوبي إني سوبي قد جان ولا عن يستعين هو همين ما لان هنجدا ما يبواها قريشون بيوها يعني dab soo ku biyaayaan afkanu ku hadalayaan lan kale walaalayn wala ku raadiyaayaan marka lanki ganacsi ee wala ay la ko raadina may fadaan in fadhigaana ninka shanto xaruntan ya nin ee xafiiska furani maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo Salaad Maxamed Muqtar Salaad Jeeri ayaa sheegay in markii uu arkay dhibaato aan la soo koobi karin oo qoysaska imaanaya haysta uu la damqaday wuxuuna madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada ka dalbaday inay doorkooda ciyaaraan maasiin salaama salaatu musunka yaka salaama assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh haashinkan ashaani aan ka daari dadkii barakacyaasha ahaay daas aanood la hakii ulaadiyo iyoona ciyaalkii iyoona balanti yaan ka daari marka insha Allah dadkii dhig leh oo kaha dadka ganacsade Koonfur Galbeed digli midafle anti ka haano aragday dadkaas eeldanka gurmada ya faraan hadii ilaahay Eroob kanay makareebo ana hadan wa kale baasi weel hadii ilaahay Eroob marka insha Allah ku dhawaad 500 oo qoys ayaa la sheegayaa in ilaahay iminka ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed kuwaas oo qaar kood lagu keenay diyaarado dawladda iyo ganacsado ay soo kareeyeen qaar ku yimid gaadiidka waaweyn kuwaasi oo maalmo 10 ka badan wadada ku soo jiray bay dhabana yimid iyagoo daal iyo diif badan ka muuqda Muxdin Xusni Universal TV bay dhabo kulan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay kulan tacsi ay u sameeyeen dad lagu laayay degmada dhanaan ee gobolka Shabeelle warkaasna magaalada Nairobi waxay inooga soo diray Saciid Qarafaan arsha dhaqanka iyo aqoonyahanka kulanka ka soo qayb galay ayaa cambaareeyay falka ka dhacay deegaanka waxayna eedeen u soo jeediyeen ciidamada liyuuga iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Gabyow oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dadka lagu laayay degmada dhanaan waxay la bilaabatay in degmadan dadka ku nool magacyo loogu yeerayo oo ciidanku iska leenayo haddana arintan meesha ka bilaabatay dadkan ya dhacday horta dadka waan u tacsiinaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadkaas Ilaahay subhanahu wa ta'ala meesha ku dhintay Ilaahay u naxariisto eelkoodna samri ah ka siiyo ka deegaanka ee bataqaan ay degmada Guday iyo gobolka Guday Shabeelle gudahaan idinkoo arinta ku dulman oo maamulka ku wada dulman oo dadkiina waxa lagu sameeyay in raali ka ahayn laakiin waxaan muuqataa shacab ahaan meel cabsateen dadka dhibaato loo sameeyay qaadashaan wa su'aalihiin ma aha birtii idinkaan ku dhici kartaa marka kuwi aashala wada dhimanaysa lidin waleelahay weeye in inta ay laayaan kuwa magacina sheeganahay aad ka aamustaan masaxba waxa weeye arintana waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan ku hayaa dadkii wax ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmiba inaan Ilaahay uga barino intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto intii dhaawacana inuu Ilaahay u boogadayo waxaan rabaa in gudoomiyuhu waxa weey waa gudoomiye mas'uul ka ah dadka gobolka degan oo dhan gudoomiye uu qabiilkeen saday maaha sida hadda ka muuqata dhibka ugu weyn ee ka jira meesha waxa weeye run ahaantii oo maamulka uu Mustafa uu ka soo gelayo halkan arintan waxa weeye Mustafa isaga madaxweynihii wadanka isaga ummada dhan mas'uulka war murtiye daarana cambaareen iyo baaq loo jeedinaya madaxda dowlad deegaanka ayaa isu imaatinka laga soo saaray waxaana goobta ka akhriyay nabadoon maxamed xasan gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Gabyow Aadan Gabyow oo waxan oo dhibaato tii hore
iyo tan dambaba goobjoog ahaa ilaa wiilkii u horeeyay ee la dilay ee ahaa ruwa qotoba la oran jiray. Halkanaasaan ka cambaaraynayaa dhibaatadan inuu isagu geystay ayaan qabnaa waa mid. Midda kale waxaa sidoo kale ayagana aan leeyahay maamulkii kililka shanaad ee Kolbani soo qaban jiray ayagana in maaragtay Mustafa uu ku fashilmay wax ka qabadka iyo talada waddanka oo uu ku fashilmay waxna uu ka qaban waayey hoosna uu geli waayey. Ta kale halkan waxaan taasi mar labaad uga dirayaa wiilashii dhintay ee hadda ku dhintay meesha ayaan iyagana taasi dadkii uga dirayaa. Ta kale reer dhanaan waxaan leeyahay war reer dhanaan waad aragtaan waxa idinku socda tashada isku duubta wixii dhexdiina ku jira ee madmadow iyo wixii iska tuura waa laidin haystaa degmadiina iyo waddankiina duq iyo siyaasi iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo dumar u midooba dantiinana gartaan idin leeyahay idinkana. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi. Xildhibaan barqad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxaa lagu wareejiyey lacag gaaraysa $20,000. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. Wareejinta lacagtan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii habeenkii xalay ahaa ay sheegtay wasiirka maaraynta Soomaaliya Khadiija in lacag ay ugu tala gashay barqad Jaamac Batuun ay kala noqotay taasi oo ay doonaysay inay gaari ugu iibiso. Ayaa waxa ay fariintani tahay mid ay kaga jawaabayso arrintaasi. Ku war helay anigu Khadiija hadalkeedii waxaan ahaa waxaan u malaynayaa malaha daqiiqado iyadoo lagu soo turay iyan daawaday oo 2-3 daqiiqo waan u day soo galaa automatically kulli anigu baryahan dambe muddo dhowr sanadoodaba arrimaha qadiyadda Somaliland ayaan madarkii aada ugu foojiganahay hadday Twitter tahay hadday Facebook tahay hadday maxaan ku dhahday YouTube tahay wax alla waxa soo dhaco oo dhan waxa weeyaan alerta baan haystaa way soo galaan marka waxa weeyaan dagaalku ma aha oo kii rasaasta la ridi jiray imika waa halkii xildhibaan indhe star weer baa laynagula jiraa star weerkuna waxa weeyaan inaad askariga dhufayska ku jira markuu weerarku soo dhaco gantaalka ka jawaabaya aad noqoto. Marka xalay toola tiibaa dhacday runtii markan arkay hadalkeedii dee waanan la socdaayo dadkan iyo sida u fikiran waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimiday ahayn ee ay tahay wax iyadana lasoo dhex marinayo sidan u turjuntayna ay tahay uun maxaan ku dhahday inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beer la xawsatid barkhad ay islahayd. Xildhibaan barkhad Jaamac Batuun isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu lacagtani ka gudoomay xaalima British islamarkaana uu lacagtani uu ku dhisi doono xarun caafimaad islamarkaana laga hirgelin doono xaafadda Daami. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay ugu maamuustay dhaqaale ay gaari igu deeqdo dareen wanaagsan in lala timid inaan ka gudoomay oo hadiyadda ayay keentay aan ka gudoomay hadal badan ma doonaya inaan idhaahdo waxaan doonayaa kow lacagta $20,000 ee gaariga ugu tala gashay ay walaashaygu ay gudoonsiisay waan ka gudoomayaa $20,000 waxaan doonayaa anigu inaan gaari ku wato ma doonayo laakiin wax iyadana wanaagu ah deegaanka wanaagu ah dalka wanaagu ah ilaahayna aanu ka rajaynayno inay sadaqatul jaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonnaa inaanu samayno MCH bay xaafadan aan ku dhashay aan dhex deganahay aan xildhibaanka ka ahay u baahan tahay $20,000 MCH ma dhiseeyaan dhulka iyo dhismuhuba shakhsiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa $10,000 inaan ku daro $30,000 waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo degdeg ah uga hawlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka boqorka iyo suldaanka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa. Afar wiil oo walaal ah ayaa la sheegay in ceel markaas uu kula damay degmada la yiraahdo Shabeelle ilaa ay haddana lama hayo nolol ama geeri ayaa la leeyahay wiilashaasi walaalaha ah. Mar kale Cabdiraxmaan Axmed Warmaal ayaa warkan ka soo diray jigjiga. Argagax badan ayaa saacadihiina soo dhaafay ka dhacday qabalaha Horahawd
ee degmada Shabeelle iyo gobolka Faafan kadib markii halkaas ay afar wiil oo walaal ah uu kula dumay ciil noociisu yahay kuwa gacanta lagu qodo afarta ruux ayaa weli nolol iyo geeri midna lagu haynin walaal halkaas ay gaaray hay'adaha gurmadka degdegga ah si loo samato bixiyo dadkaasi ilo xogogaa loo la hadlay Universal TV ayaa sheegay in la filayo in afarta ruux ay ku miil daboormeen qaac ka dhashay ciilka oo la sheegay inuu in badan afxidhnaa ma jiro wax waro rasmi ah oo ka soo baxay laamaha dawladda walaal halkaas ay gaaray mas'uuliyiin ka socota gobolka Faafan iyo sidoo kale kan degmada Shabeelle Cabdiraxmaan Axmed Warmaal Universal TV iyadoo Cabdi Xoogane ay ka jirtay dhulka ay degtay Soomaalida ee dalka Kenya isla markaana ganacsatada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintaba ay shalay warbaahinta la hadleen ayna sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed aysan dibadbaxyo ka sameynin meelaha ay ku nool yihiin haddii maxkamadda caalamiga ee ICJ ay markaasi ku dhawaaqdo go'aankeeda kama dambaysta haddaba taasi ayaa waxaa keentay cabsi xoog leh in markaasi laga cabsi qabay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan iyo guud ahaan muslimiinta dalka Kenya ay dhibaato xoog leh kala kulmaan haddii mudaharaad ay ka dhacaan dalkaasi Kenya taas ama soo baxaan ilaahde lagu taageeraya go'aankaasi maanta ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ haddaba waa sidii xaaladda xaafadda Islaa ee Soomaalidu u badan tahay ee ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed mase la filayay in rabshado ay ka dhacaan markaasi kadib go'aankii maanta ee maxkamadda ICJ ay markaasi go'aanka ay ka gaartay haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waxay noo soo diyaariyay Saciid Qarafaan iyadoo galabta ee maxkamadda ICJ inta badan u xukuntay dhul badeedkii ay isku hayeen Muqdisho iyo Nairobi dhanka Soomaaliya ayaa waxaa laga cabsi qabay in qalalaaso arrinta daba jooga ay ka dhacaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii isu socodka gaadiidka iyo nolosha qaybaheeda kala duwan ayaa si caadi ah u socda waxayna u egtahay in dadku ay hoggaansameen digniintii ilaa shalay ay dirayeen in dheergaradka xaafadda oo ay ugu horreeyaan guddiga ganacsatada ee xaafadda iyo weliba wadaadada diinta oo masaajidda dadka uga sheegayay inaysan ku dhex milmin muranka labada dal dowladda Kenya ayaa bilowgii hore ee sanadkan waxay sheegtay inay isaga baxday kiiska yaalla magaalada Hague ee dalka Netherlands iyadoo mar kale ku celisay inaysan u hoggaansami doonin go'aanka ICJ toddobaadkii la soo dhaafay masaajidda xaafadda ku yaalla ayaa maanta dadka looga sheegay in la keeni doono ciidamo sugaya ammaanka inkastoo aanan weli lagu arag ciidamo dheeri ah waxaana si caadi ah u shaqeynaya ganacsiga iyadoo dadku aysan muujinayn feejignaan iyo inuu jiro dareen soo kordhay go'aanka maxkamadda ee kala horeeyay iska diiday Kenya ayaa waxa uu keeni karaa khilaaf soo laba kacleeya oo u dhexeeya labada dal ka oo saameyn rasmi ah ku yeelan doona ganacsiga iyo nolosha Soomaalida ku dhaqan Islii oo si toos ah noloshooda ay ugu xiran tahay Soomaaliya Saciid Qarafaan Universal TV Nairobi waxaan daawadayaal intaan ku soo gabagabeynaa warkeen odin kaga imaanaya telefishinka Universal Studios ee ku yaalla magaalada London anigoo tol waayna waa idin la socodsiinayay intaan warkii xiga hadii Allah uu wada ogolaado mar kale daawadayaal ku wada kulmi doonaa anagoo isku duubnaa waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.